حسابتنا إيه هكود دقدقين اللبا يصدق هكود دقدقين أنا قاعد صور أنا كوجبني وقت أنا قاعد يسي إن أنا ندور شقة بنكرين بوتلاند أنكوه ريني سديت سنادوت أنيسوف لأنه يرفعني شرينا أنه أنا قدي دورشيني وحقا بني مدحوينا كلية لوكر لي كوميتشرو مدحوينا كلية ولوكر لي بوتلاند و very very يعني واحد لقوا فرحه ولقوا فانه علي ساهد و قبل كنت أقدر لبره أيام مدة يسكت دلائي والحلين كرواي نبغى نكورن وعند نسيب وحن كلهين هنا ندولد تشوجين شعب كاوقع نبض جن عصتدي وضياشي تتكا سوقع موضوع عن موضوع عن قصة تلاقي لي موهين موضوع رجلي صدري وحها إليت بارجنسك سيد لوفا سيلتيت غريسي وحو حليان لكن سكرنا هو موضوع دير حقول هو انقاذ الدونا وحويين موضوع هو دي هو فوسترينج كالتشر اوف بيس ان ذا هون اولاده هو اللي قد بدي هون كوي سود داشدين بيلو هو اللي قد بيس دلي جرين مر دولد اي شوكتو واستعمار كي شوكي مران اي شوكين با مركز مدول بسيجارة هي اللوحة اللي نشري أذن السوق هذا نوبريجي أنا وين تبغى نحط وحنا كشاكين كراون دي سومالي لان أنكو صورة حبر بارون أنكو صورة حكوري مركز إسدلان دولة باتشوكت إنجليزا أو نبض دكوا قصبتها بيس إنفورسمنت كل كاسو كيمي نمان إلى الله ليرا وهاوت كوريجا أو حلو قط تلاقي لي aya geela ka xareen jiray beeshi soo duushay wax laysa bond ma lugu saxay jiray kun halaad laba kun oo halaad ninka gel jiray markaa inta laga qabtana madaxu soo dhigan jiray hadii loo taag waayo oo ama niman siyaasiina ama niman garacsada ama dad kale oo waaweynay dabada ka riixayaana exile ba loo sameen jiray wala qaadi jiray ama saadadiin ba la geen jiray ama deegaan aanu dhalan deegaan kala ah aya la tarheeli jiray inta laga keeno sanaag aya la geen jiray zeyla oo dayal weenayaasha iyo salaadinta boqorada si loo kala gooyo leadershipki waxaan arto go'degreensay iyo forceki wax fulinayay asal kabna culadu waxa weeye imka intan dambe intii dawladda Soomaaliya burburtay waxa yimi wax la yiraahdo identifiable group grievances oo ama saamiqayb ku xisab ku saleysan أما حقوق هرو لوبر تولواي أو غريفنسكا أو علي عش هذا ده يعني قفكو هيو سهسان وهانشر سهسان وهانشر إما كنا سهسان هني وراك أيه أمريكا عدوم بأرت كلت غرينس هو حسيت دكتور خد لنا إياه غريفنسكاس وحلاقي يا باينا إنه فوكس سده هين إنه كلير هين أو 1 2 3 4 هينه وهم ماجي هين تبادل هم ماجي أمريكا somebody had to articulate أو شيء هيو waxay ku xidhan tahay dejinaysa markaa haday dagaal ugu yeesho jiheeyaan foom buu qaadanaya haday politicians ku articulate gareeyaan foom kulu qaadanaya haday uqaash iyo salaadintu foom kulu qaadanaya haday dhalinyaradu ku sidataa foom kulu qaadanaya marka it depends on the articulators ida focus ka noqonaysa ee calaamadinaysa hoosta ka xariiqaysa waxa iyo waxa iyo waxa أي كحرنت هذا إنه كسوق هذا إنه بالمثل سومالي لان بيل بيلها كم بدأ أيات رصتي إن لما رجعنا لسجرين الدولة دي محمد سياد بره قول حاسدت كودن بوكشري وحقف كلي أبو ري موهين وحمر كقار كود مرخات لنا وها وحنا وح لقي أبو ينام إنه ما جهاي عندي وح ولا تعبان كراهن وهاين لكن سوى درين للشيء مرة دور للشنا وين عندك عندك قبضها؟ جوحة بيشة بيشة الحالة الأول ومقع أنا نش على أنا وجه وح أرتكولات قريه مركا إليت كي بأرتكولات قريه إليت كي بوليتيشنز كا أما دبته شو جن أما جودها شو جن أما متعلمي دبته كم غنا هذا إياه أرتكولات قريه شبهات بين نقطة شبهات ستراكشر له أو قانون له
oo sharci leh ayay noqotay oo dhisan. Sababtu waa maxay? Waa cidda articulate gareynaysay. Haddii laga yaabo in cuqaasha iyo salaadiintu articulate gareeyaan, foomka ama yeelateen foom kaloo ka duwan ayay yeelan lahayd. Marka haddii jira waxaa haga cidda ma aha cidda cabanaysa, waa cidda intay ururisa waxaa articulate gareynaysa ee sidii loo gaari lahaa shaxaynaysa. In contrast, marka aad eegto koonfurta, dee wixii waxaa formulate gareeyey warlords grievance jirana way ahaayeen qaarra waxaaba laga yaaba saanaysa horta grievanceko dhan hadii wada real maaha. Qaar waxaa la yidhaha waa imagined ama waa wax laga soo dhaxlay reerku isugu sheekeyn jiray. Markaa southka dhibaatada ka dhacday waxa weeye grievanceki waxa inta badan articulate gareeyey warlordski periodkii yaraa u horreeyey ee u s jirtay mooyaane markaa farahay ka baxday. Halkan maxay ku badbaaday? Waxaa articulate gareeyey siyaasiyiintii iyo nimankii xamarka yimi wasiiradahaba articulate gareeyad garanaysaan waxba idin sheegi maaye iyo intellectualist dabadda joogiyo niman dad waxda barto mutacalimiina ayaa articulate gareeyey. Markaa dariiq bay u sameeyeen, dariiqii wuxuu noqday dariiq markaa okay. Markaa dagaal baa ka dhacay waqooyigii, dowladdii iyo xoogagii SNM ayaa diriray dagaalkaasi. Waxaa daba dhex socdo kale subset ka dhashay unkaasuna rejiimka dalalama uda dagaalamayna inuun baa la dagaalamaysay. Qabaailkuna waa sidaasoo marku qabiilka dariskaagii suubeeyo idinku waxba idin ka dhaxayn, dee aadna waa diyaar garoobaysaa. Markaa laba dagaal baa isbaal socday, kaa sare iyo kana subsetka ah oo muddo dheer socday. Markaa nabadda ka dhacday Soomaalilan may fududayn, laakiinse sidii laga baqanayay may noqon. Cabsida weynee taalle waxa weeye markii maxamed siyaad barre meesha ka baxay hubka xooggiisii ama qabiilaha la yidhaahdo ama SNM la yidhaahdo gacanta u galay. Cabsidan wadnaha farta ku haynay waxa weeye tolomi kula dhaqaaqi doonaan un reerihii kale deesayeen ee dagaalka hoose aan SNM-ta ahayn laakiinse beelihii dariska ahaa ee qolaba qolo taageeraysay. Laakiinse xikmaddii meesha ka dhalatay ay weliba abaalkeeda leeyihiin ma aha SNM oo keliya, SNM baa inta badan sheegata. Waxaa lahaa nimankii odayaasha ah reeraha kale ee mas-uulka ka ahaa waxa abaalkeeda weyn la garaad Cabdulqani iyo raggii la socday iyadoo dagaalkii socdo oo reerihii isdilayaan balugubad la yimi ee qararo tegey ee hay'ado tegey ee fuusharka u sii dhigay dowladdan meesha way ka baxaysaa ee where we go from here. Nimankaas abaalkeeda inta badan lahaa SNM-tuna way la qaadatay, laguma duulin beelihii kale galbeedkana sidaasi leeg. Sheekh Cabdillaahi Cali waxaasoo dhan waxaa ku helaysaan internetka. Sheekh Cabdillaahi ku sheekeynaya sidii nabadda loo onkay, markaa si uniika nabadda Soomaaliland loo onkay waa la kala yardhoobay, meel laisuguma imanayn. The best example waxa weeye nabaddii sanaag oo very complicated ahayd oo afar beelood oo labana dhinac taageeratay labana dhinac taageeratay ay isku hor fadhiyeen wax badan inay kala gaadheen, wax aad u tiro badan ayaa kala gaadhay. Nabaddaasi si fiican baa loo agaasimay, waqti dheerna waa la siiyey. Haddaan waqti dheer la siinin conference iyo laba iyo saddex kuma dhammaato. Allahu naxariistay fogaana wuxuu calculate gareeyey 1991 ilaa 2001-kii inta shirar ee dhacay waa ilaa 2001-kii oo keliya wuxuu isu geeyey muddooyinkii la fadhiyey lix sannadood bay noqotay. Soomaaliland oo toban sannadood jirtay ayaa lix sannadood un wada hadal socday. Marka way isbaal socdaan shirarku, laakiin markay isu geyso lix sannadood bay noqotay. Maxaa kaloo keenay? Waxaa kaloo keenay waxa la yidhaahdo war fatigue. Marka la daalo idin culiba daalo nabadda waa loo diyaar. Haddaan soo qaato example yar, waa kii ra-iisul wasaaruhu gebiaya gabayga tiriya subaanlan reer kismaaya gabayga yaqaane waa reerihii gebi jira way ku soo baxday, waa reerihii aad u gebi jiraye. Waxaa example baan siinaya Faarax Nuur
reerkii samarku tusiyay wax iska celiya dagaalama wakiil aan li xalka ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada kubabkaas raad hadii madaxaas raad hadii jir kubabku leexleesh dagaal buu jeeyney inta badan reer gaar ay isdilayeen markuu fitiigu dhacay geeraar buu tiri uu leeyahay is eednay oo is dagaalay oo isku aakhira seegnay arlegeenu lahaynaba omas baa ka kacay allow yaa bad waraara unquladeenna waldhaamin wax kasiiya dhexdeenna waa fitiig ilaahow maxaad annaga iyo ciida gala badnoo kale dhexdhigu weyda weeye waa fitiig markii hore waa ninkaa deenna tirtirsaya waxaa kaloo jira gabay kale oo waxa aad isu dilay qolada reer saaq iyo ciida galaha rag baa isixi doono gabaygaa yaqaane nin baa gabiyey reer isaaqa ilaahay baa buu maagayaa uu leeyahay isaaq iyo ogaadeenka kale naga ayaan roon annaga iyo irdaha ciida gala walba saas allow maa abuuritaan kayga midun la ilaabo ilaahow maxaad midkaay uga tegi weyday waa fitiig tan soomaalilandna waxa soo dhadhaweeyey nabadda waxaan ku leeyahy waa war fitiig ah examblka ugu wanaagsan waa ceregaabo oo lala rafaaday oo si wanaagsan loo soo qabtay markii horta waxa weeye nabaddu had iyo jeer waxay ka dhalataa cidda articulate garaynaysa iminkana nin baan wareysanay maalin dhoweyto cali saahid waa gobolkan togdheer laba reer ayaa muddo isku dilaayey waa la xallin kari waayey nin baan ka waran wuxuu yidhi nasiib waxaanu ku lahayn inaanay dowladdu joogin shacabkaa u kacay nabadda ganacsatadii odayaashii dadkaasaa u kacay dowladdu halkii maanta taagantay mar walba waa suspect dowladdan federaalkiina hadday nabadaynta reeraha gasho iyana kulley waa suspect marka horta nabadda waxaa loo baahan yahay dowladdu ha tabantaabiso resourcekii baa haysaa enforcement ma hayso lama enforcemen karo sidii de nabadda loo enforce karan ilaa ma hayno ha tabantaabiso laakiinse daahad labadiisa ha istaagto hadday shaashadda soo fadhiisato kala shaki baa bilaabmaya kala shaki ayaa bilaabmaya marka had iyo jeera dimuqraadiyadda gebigeeda waxaa la yidhahdaa markay dadku dee si u macneeyaan waa elite rotation ama elite accommodation elitekun baa mar walba xukunka isku haysta cid kale maaha dadka ma khusayso dadku goof iyo waa isku haystaan iyo anana baloor baan isku haysanaa koonfura goof baa laisaga haystaa dadku wax kale iskuma haysto laakiinse waxa haysta waa elitka ilaa la helo elite bargain ay ku heshiis yihiin iminka dowladda soomaaliya marka la analyse garanayo dowladda federaalka waxaa la dhahaa waa factionalized elite halkii ka degi lahaday inta badan waa factionalized elite oo ku tartamaya awoodda oo mashkuladdu looba taagantay maya accommodation mahay waa winner takes all khatarta ugu weyna waa taa waa winner takes all accommodationkii baa meesha ka baxaya marka dimuqraadiyaddu dalka ma ka halgasho marka laleeya waxa la yidhay rotation of elites elitekii elite kale ma bedelayaa markay dowladdu isbedesho marka ten yearskiiba mar doorasho la qabto power structurekii jiray sidee baa loo kala qaybsanaya mushkiladda ugu weynna waa taalle ilaa elite bargain la helo wanaagsan oo lagu heshiis yahay inkastuu elitku problematic iyo had iyo jeer waa self centered had iyo jeer waa self centered waxa weeye humaagu waxa danta ummaddaanu ka shaqaynaynaa laakiinse waxa ku hoos naban aniga keligay baa xog ya monopoly of wisdom iyo monopoly of knowledge keligii daacad keligii aqoon keligii wadani taasaa mashkiladda weynaa saacad waa naga dhacday laakiin waxaan rabaa hal su-aal oo kasoo dhalanaysa barnaamijka ka hadashay rabaa inaan ku daro ah haddaan naqaano sida qabaa'ilka loo heshiisiiyo sideen u baran karnaa siyaasiyiinta colaadu waa siyaasiyiinte seen u heshiisiin karnaa horta waxa weeye fiiray baa jira
أدو باورك ميلك ورورو ولا ودا تاغرينيا decentralization dispersal of power حكم كيون أميل سوغتين أنك لبعض هذا يمكن هاي سواه حوي وحن كوسو كوبنا يصدق حزبي إذا كانوا حن مغلية وحلو أبابلو يين لبع حزبي يصدق نقطان ده تول بيا رزاس أنا قوي يمكن لكو جوران ربنا ويصدق هذي حزبي اللي تكي موت قاعد كران قاعد مايا وبدي مركز هاي سيري ديني يا وودنا وحوي fragmentation مالو سمينا power different levels كامل سمي وحكى كلا والله سمينا يا إن decentralization ama develop hukumki dadka lagu celiyo federal system kan wuu fiican yahay sidoo qaadateen laakiin se federal ka Ethiopia muxuu la dhutinaya waa ethnic federalism dad identifiable oo afkooda hadla ama diin wada leh ayaa federal loo sameeyay cid kale wax la wadaagaysa ma jirto halkan dhibaatooyinka aniga yar muqataa waxa weeyde بل فدرال كي يسكر له وقف فكره ويمك واحد ده وسكا حزاب تانا إيه هكود دق دقين الله باي يصدق هكود دق دقين أنا قاعد صور أنا كوجو بني وقت أنا قاعد يسي إن أنا ندور شقة بنكرين بوتلاند أنكو رويني سيدت سندوت oo nisu filayno inuu irfaani jiray inuu anagu de doorashooyin wax qabanay madaxweynaha kaliya loo kordhiyo kuma jiro madaxweynaha kaliya oo loo kordhiyo Puntland waa very very wax yani wax lagu farxo oo lagu faano anaguna anagu distoor sameysanay oo xeerkii xisbiyada leh oo xeerkii ururada leh oo wax walba leh ayaanu joogteen kali weynay doorashada madaxweynaha inay xilligeed ku dhacdo marka doorashooyinka badal naftoodu nimba barina la kaftamo wuxuu doorashada sumaysanay haddeedan bii hayn idan caafimaad ka hayn oo idan wixii dawladdu qaban jirto dhanayn doorashada miyaa aan buuri doorashada ma wax la cunaba marka anigu ku talaxa tagayn waan igu habooneyn inaan dad tilmaan siiyo dhigiyo dawladdi federaalka idan laakiin khibradaydu waxa weeye labada xisbina ka fogaada anaga saddexdii way nagu dhib shilbaha lugaha la saystaa eliitkii meel u gala ma leh markaas maxaanu keenay 10 sanadood ba in cajaladii dib loo bilaabo oo wax arkaysa xildhibaano la soo doortay oo xisbi ku jirin oo xisbigiisa haday golaha deegaanka kala dadkii la soo doortay waxa la oranayaa mar hadduu xisbigaagi haday ka doonto ku biir waa free agent adawani kii sanduuqa lagu riday dadku safka u galay ayaa xuquuq loo siiyay markuu xisbigiisa meesha ka baxay waxaanu doonaynaa waxa weeyaan anagu inaan xisaabta ku koobno waa la koobaa xisaabta laakiin waxa lagu koobaa threshold la yiraahdo xisbigi inta heela ayaa national party noqonaya marka ama 7 ama 8 aanu noqdeen ilaahay idankii xisbigeena kuma matalo anuu raygan halkan ka leeyahay waa independent xisbina kuma matalo adawta madaxda xisbiga noo qabsanaynaa assalaamu alaykum ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121